maanta waxaad moodaa xuquuqdii gabdhaha Soomaaliyeed inay miiska soo fuuleyso. Waa qodob aad u muhiim ah oo markaa aad iga sugeyseen baan rabaa inaan idinla wadaago, yuusan ku dhaafin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan meel kastood adduunka ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo weliba saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen oo aalaba idinkala soo hadla channelka Quruxda Qoyska 2. Waa ku mahadsantihiin qaabka aad noo taabiceysaan ama aad noola sheer garaysaan barnaamijyada kala duwan aan idinkugu soo gudbinay channelka Quruxda Qoyska 2. Intii hore noola joogtay aad bay ugu mahadsan yihiin. Inta nagu soo biirtayna gacmo furan ayaan ku soo dhoweynaynaa. Inta cusubna waxaan leeyahay channelka subscribe inoo saar biidhnillaahi kariim. Mahadsanidiin. Salaanta diiran kadib way diirantay salaanta u ileenay. Maanta waxaan doonayaa hal qodob kaliya inaan ka hadlo, hal qodob bas aan rabaa inaan dul istaago. Qodobkaasoo ah gabar yar oo 6 sano jirto oo uu kufsaday nin jira 36 sano, isla markaasina la noolaa mid ka mid ah cudurrada faafa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Cudurkaa qaba ayuu gabar yar oo 6 sano jirta uu kufsaday. Kiiskaasi halkee ku dambeeyey? Xaaladiisu hadda halkee maraysaa? Maxaase ku soo kordhay? Waa qodobka aan rabo maanta inaan idinla wadaago biidhnillaahi kariim. Fiidiyowyo kala duwan ayaana markaasi idiin hayaa insha allahu tacaala. Maanta markan waxaan rabaa inaan dul istaago Caaisho markii la kufsaday kadib waxaa dhacay kufsi kale. Waxaa la kufsaday Farax Jaamac Faarax Siyaad, gabar la yiraahdo oo 6 sano jir ahayd. Ninka kufsadayna waxaa la yiraahdaa Mukhtaar Cabdikaafi Xirsi, waa 36 sano jir la nool mid ka mid a cudurrada faafa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta iyo weliba maxkamadda gobolka Mudug. Weliba cudurka HIV AIDS bay ku sheegeen in uu qabay oo la noolaa. Gabadha uu kufsadayna Farax baa la yiraahdaa, Farax Jaamac Faarax Siyaad baa la yiraahdaa, waxa ay jirtay 6 sanadood. Waad fahmi kartaan farqiga u dhexeeya 36 sano iyo 6 sanadood. Farqiga u dhexeeya waa 30 sano, 30 sano baa u dhexeeyey. Kolley ninkii waa lasoo qabtay 11-kii bishii 4-aad ee sanadan hadda aynu ku jirno ee 2019-ka ayaa lasoo taagay maxkamadda, isla markaasina maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug waxa ay ku xukuntay xukun dil ah iyo weliba $5,000 oo magdhow ah oo looga magdhabayey dhibanaha yarka ah ee 6 sano jirtay oo markaasi kufsiga arxandarada ah ninkaas 36 sano jirka ah uu u geystay. Waxaa kaleeto markaa isweydiin mudan kiiskaasi racfaan ayaa laga qaatay. Racfaankuna sidii aan ku baranay kiisaskii kala duwanaa ayuu ahaan jiray. Bil kadib racfaan bil ayuu ahaa. Marka racfaankii bisha ah markii nimankii ay qaateen halkii maxkamaddii la isugu soo laaban lahaa, wareegto ka soo baxday maamulka sare ee Puntland waxaa lagu joojiyey guud ahaan lagu kala diray shaqaalihii ka shaqeynayay maxkamadaha kala duwan ee ka howlgalayay gobolka Mudug. Isla markaasina maxkamaddii iyo racfaankii waxaa loo soo wareejiyey gobolka Nugaal ayaa loo soo wareejiyey magaalada Garowe ee maxkamadda racfaanka, halkaas ayaa loo soo wareejiyey. Maanta ayaa loo ballansanaa in kiiskaasi maxkamadda racfaanku ay u fariisato garnaqan iyo weliba dhageysigaas maxkamadda markii labaad oo dib loosugu soo laaban lahaa. Hase ahaatee sida ay sheegeen mas-uuliyiintu u baaqday kalfadhigaas in dib loosugu soo laabto iyadoo loo sababeynayay sababo jira awgeed sida ay sheegeen mas-uuliyiintu iyo weliba xeer ilaalinta sare ee Puntland, isla markaasina ay ku tilmaameen in gaarigii lagu soo qaadi lahaa maxaabiista iyo weliba dadkii la socday uu arrimo iyo weliba hawl kale oo ay soo korortay loo diray, taas awgeedna uu dib u baaqday. Laakiin berri ama berri dambe maxkamaddaas garnaqa maxkamadda racfaanka dib loogu fariisan doono. Ma doonayo marka inaan fiidiyowgeeda kusii dheereeyo, waxaan rabaa marka hore inaan idinla wadaago maxkamaddii ugu horreysay oo ninkaa 36 sano jira ee kufsaday gabadha 6 sano jirta. Maxkamaddu qaabkay u dhacday baan rabaa marka hore inaan fiidiyowga gaaban idinla wadaago, kadibna waxaan rabaa inaan idiin sii gudbiyo gudoomiyaha xafiiska xeer ilaalinta ee maamulka Puntland mudane Maxamuud oo Cusmaan oo isaguna ka hadlay arintaas iyo soo wareejinta maxbuuskaasi la noolaa cudurka HIV AIDS, isla markaasina lagu soo eedeeyey in uu kufsi u geystay gabar yar oo 6 sano jirto. Muuqaalka ayaad ila wadaagi doontaan, kadibna waa isku soo laabanaynaa biidhnillaahi alkarim. Waxaa la horkeenay eedeysane Mukhtaar Cabdikaafi Xirsi, maxkamaduna waxay ku xukuntay dil toogasho ah, kaas
oo kufsi u geystay dibane farax jaamac faarax siyaad maxkamadda darajada koowaad ee gaalkacay waxay ku xukuntay dil toogashaa iyo $5,000 oo ay xukuntay magdhow dibanaha oo ahayd farax jaamac faarax siyaad oo ahayd gabar 6 sano jir ah eedaysanahuna uu kufsaday. waxaa xusid mudan oo ilaahay galladiis ah in eedaysanaha lagu guulaystay baaris dheer kadib in lasoo qabtay sharcigana la horgeeyey ciqaabta uu xaqa u lahaana la marsiiyey. waxaa kaloo xusid mudan eedaysanuhu inuu ahaa nin aada u da'weyn oo cumrigiisa uu gaarayo 36 sano isagoo jira inuu kufsaday dhibane jira 6 sano laftirkiisuna uu ahaa nin la nool xanuunka HIV/AIDS-ka oo ahaa nin xanuunsan. kiiskaas waxa weeye waxaa soo gashay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo. kiiskan ninkan waxay ku xukuntay dil bay ku xukuntay. xilligii rafcaanka la gaaray oo rabay kiiska rafcaankiisa in loo qaado waxaa la kala diray maxkamadihii gobolka mudug ka shaqeynayay. sidaa awgeed kiiskaas darafyadii dhankii dibanayaasha waxay codsadeen maadaama maxkamad rafcaan aysan jirin in kiiska loo wareejiyo gobolka Nugaal. codsigoodii maxkamadda sare ee xafiiska xeerarinta way aqbaleen waxaana kiiska loo soo wareejiyey waqti saas loo siiyey dhageysigiisa maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal. kiiskaasu insha allahu maanta ayuu ballansanaa in maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal uu ka bilowdo. laakiin maxaabiistii soo qaadisteeda ayaa xoogaa cududar baawurka lagu soo qaadi lahaa oo ciidankaas lufta kusoo qaadi lahaayeen ayaa maxaan ku yihahdaa hawl ka jirtay ama xabsiyada hawl ka jireen. marka kiiskaa insha allahu dib baa loo mudeeyey beri haddii aan laydno. marka waxaa laga yaabaa kiiskaa beri ama beri dambe isagana dib loo galo haddii aan laydno oo ka bilowdo maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal. waa tahay waan filayaa in aad daawateen muuqaalkii maxkamaddii ka qabsoontay Gaalkacyo ee dilka toogashada lagu xukumay iyo weliba doomiyaha xafiiska xeer ilaalinta ee Puntland mudane Maxamuud oo Cismaan oo arrintaasi ka hadlay. marka annagaan isku soo laabana walaalayaal, waxaad moodaa marka aan loo fiiriyo heerarka kala duwan ee maxkamadaha kala duwan ee ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya, qaar ka mid ah goboladooda, marka loo eego qaabka ay maxkamaduhu u dhacayaan iyo sida loo raadinayo xuquuqda dumarka iyo in ay helaan waliba xuquuqdooda buuxdo, waxaad moodaa isbeddel fiican inuu ka jiro. maxaa yeelay marka loo eego sanadadii hore 2017 iyo 2016 wixii ka horreeyey, marka loo eego farqiga 2019 soo kordhay iyo baaxadiisu intu ay la eg tahay, qof walbaaba waa uu dareemi karayaa. soo marka walaalayaal, xuquuqda qofka dumarka ah mar walbaaba wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, isla markaasina si aada looga taxadaro la ogaadana gabadhu mar walbaaba inay tahay hooyo na dhashay nala dhalatay noo dhaxday aan dhalnay. intaa marka meel lagu gudbaayey ma jirto. haddii marka gabadhannada annaga aan dhalnay ayna damqin waydo, ma garanayo marka meel aan u socono. hooyadeen na dhashay oo na soo xambaartay oo markaa intaasoo sanadood intaasoo bilood caloosha nagu soo waday, walaac iyo matagaad ugeed nala soo martay, nuujin naas nuujin 2 sanadood iyo ka badan nala soo martay, dhabar nagu soo siday intaana soo barbaarinaysay aan ku dulkaadinaynay ku dul saxaroorinay najaaseynaynay iyadoo salaad u taagan laga yaaba inaan salaadii annaga daraaddeen ay uga hakato ama uga baaqato soon ay soomi lahayd oo ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey daraaddeen annaga u baajisay in maanta aan dhibaatooyinka noocaasa kula kacno ama aan dhibaateenno. dee kulley ma garanayo musiibo ka weyn oo nagu habsan lahayd iyo waxa aan sugeynay anigu kulley ima muuqato. laakiin sidaas ay tahayna inta badan dadka social media ka hadla waxay aad moodaa inay ugu dhiiranayaan haddeertaan ay ugu ololeynayaan in ay helaan gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdii ka maqnayd. taasoo marka loo eego gabadha haddii la dhibaateeyo oo dhibaato ay ku dhacdo oo dhibaatadii gabadhii ku dhacday wax looga qaban waayo, waxa meesha imaanaysa gabdhihii kale ee Soomaaliyeed ee qurbaha ku noolaa in ay macnaha chaaniska ka faa'iideysan waayaan ah inay dalkoodii soo baqdaan ama dib ay ugu soo laabtaan, caruurtoodiina ay keensadaan si markaas ay dalkoodii iyo meeshii ay ku dhasheen ay dib ugu noolaadaan. taa marka chaaniskaas waa uu dhaafayaa, meeshana waa uu ka baxayaa. soo marka haddii laakiin annaga dhan intaan isqabsanno, aan gacmaha intaan isqabsanno, u istaagno xuquuq u raadinta gabdhaha Soomaaliyeed mar walbaabana aan ku dhiirigelino maamulka iyo dadka sida gaarka ay u quseysa arrintan, ama mar walbaaba message-kanaga iyo fariintanadu ay gaarto
ilaahay ba subxaanahu wa ta'aala aan uga mahadinayna uba kasoo dhawaajiyay in maanta gabdhihii Soomaaliyeed xuquuqdoodii maxkamaddu ilaahaygii kasoo dhawaajiyay ba mahadda iska leban anaguna leenahay maadaama fariintanadii ay gaartay dadkii gaarsiyeen way ku maaseen maxay yelee fiidiyoga marka la soo dhigo hadii aan la share gareen oo qof kale uusan qof kale u sii gudbin oo aan la daawan ma aha ilaa ma aha inay qof kale gaariso fariintu laakiin inta soo xakeeniso kumanaanka dad ee ku daawanaya buu midba midka kale laga yaabaa inuu u sii gudbiyo si fariintan uu qofkaasi uga faa'iideysto soo marka waad ku mahadsantihiin qaabka aad mar walbaaba nooladaada heesaan barnaamijyada sidaad u sheer gareysaan commentyada aad noo soo qortaan iyo sida aad uga xuntihiin dhibaatooyinka gaarka ah ee soo gaara gabdhaha Soomaaliyeed wallahi anaguna aad baan uga xunnahay ilaah baana mahadda iska le maanta soo ifbixinaya ay fafaalahaasna tusaya in maanta ay u muuqdaan gabdhihii Soomaaliyeed xuquuqdoodii in si wadajir ah loo raadinayo min shacab ilaa xukuumad mahad ka weyn oo ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyay ari kulli iima muuqato maxay yeelay gabdhihii waxay ka baadeen oo ka cabsi qabaan xataa inay biiladii raacaan inay iskuuladii aadaan in gabdhihii hadiiba salaad casr la gaaro aan adeeg loo darsan waxaas waa musiiba marka musiibadii marka hadii dhibaatadii laga hortago oo dadkii dhibaateenayay la soo qabto oo marka la maxkamadeeyo oo sharcigu waxa uu ka qabal la marsiiyo waxa yaraanaya cabsidii badneed ba yaraanayso oo gabadhu waxay isku qabaysaa kalsooni ah hadii maanta nin uu dhibaateeyo in looga aargudayo oo markaasi maxkamad cadaalada gabadhii ay heleyso ilaahay baa mahadda iska leh insha Allah ta'ala waxa idin soo wadaa kiisaskii kale gabadhii hodan ayadoo uur kale sida la sheegay la kufsaday isla markaasina la dilay iyo waliba najmayeray oo kiiskeedii uu ku jiro racfaan laga qaatay maadaama maxkamadda darajada koobaad wiilashii ay fasaxday isla markaasina xeer ilaalintii iyo nimankii looyarada ayada u ahaa najmo allahu naxariistee ay racfaan ka qaateen si markaa garnaqii maxkamadda racfaanka dib la isugu soo fariisto insha allahu tacaala maalmaha soo socda ayaa iyadana dib loogu fariisan doonaa waana idiin soo gudbin doonaa hadduu ilaahay ka dhigo dhegtiina kor u haya lana socda channelka quruxda qoyska jig haddaad nagu cusub tahay ha ilaabin inaad channelka subscribe inoo saarto haddii aad nala sii joogtayna waa ku mahadsan tahay qaabka aad noola sheer gareysay barnaamijyada kala duwan ee channelkanaga idinkugu soo gudbinayna walaalkeen cabdullaahi macal xuseen intaynu barnaamij kan labada dib isugu soo laaban doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh